dad badan ayaa dhaliila siyaabaha qaldan ee loola dhaqmo macaamiisha uu adeeg doonta goobaha ganacsi ee dalka iyo hay-adaha kale ee adeegyada bixiya haddaba si taas looga gudbo ayaa madasha tababarada iyo la talinta ee kobac waxay sanadkii saddexaad tobabar ku saabsan daryeelka macaamiisha u qabatay boqol ergo oo ka kala socday lixdan shirkad oo dalka ka dhisan macalin cabdiraxmaan ibraahim cilmi kobac oo ah maamulaha xarunta kobac ayaa munaasabadda tababarkan lagu daafurayay ka sheegay in shirkaduhu aysan muhiimad siinin daryeelka macaamiisha beddelkeedana ay diiradda saaraan qaybaha kale ee shirkadda shirka horumarinta adeegga macaamiisha ujeeddiisu waxay tahay waxaan ognahay ganacsateedeena iyo dad walba oo u adeega macaamiisha waxay aada ugu dadaalaan sida xisaabta loo xiho sida ma aragtay xisaabaadkooda ay ula socdaan waxaana loo samaystay borogaraamo aada u wanaagsan runtii oo xisaabta lagu xiho sanadkii meesha waxaa ka maqan in la ogaado oo lala socdo macaamiisha yaa <laughs> joogo macaamiisha yaa maqan yaa lagu abaalmarinayaa oo sameeyey horumar ninka tegay muxuu u tegay marka aqoontaas ayaan <laughs> waxaan ogaanay in ay ka maqan tahay bulshadeyna marka waxaan go-aansanay aqoonta loo leeyahay adeega macaamiisha in bulshada aan ku faafino

aniga iyo qayb kamida da dhaلiyarda la shaqeyno xaqiiqata aمiجka wa aمi wu ahaa il organized ah si iican loosoo diyaariyey laga soo kray loona qabtay qaab heer caalami ah wa wax aad uwanaagسan anig n ka faaidey inttwasiirkii <minutes> hore ee beeraha cabdi axmed baafo haddana ah agaasimaha xarunta dhaxalreeb oo munaasabada ka soo qayb galay ayaa ka hadlay dhibaatada mararka qaar lagala kulmo howlwadeennada goobaha bulshada loogu adeego iyadoo loo baahan yahay in muhiimad gooni ah la siiyo daryeelka macaamiisha macaamiisha sida loola dhaqmo oo haddaad tababarkiinna ku saabsan waa arrin aada muhiim u ah haddaad tagto isbitaal haddaad tagto waad kala kulmaysaa makhaayad haddaad gasho waad kala kulmaysaa shirkad haddaad tagto waad kala kulmaysaa yawaxaad moodaa mxaan ku dhaahda hay-adahaasoo dhan xarumahaaso dhan waxaa loo dhisay in lacag laga sameeyo ganacsi bay u dhasanyiin lakiin ma qofka uma arkaan qof muhiima inuu yahay qofka u imaanaya ma aratay qofka shaqaalahana waxaa la yidhahdaa shaqadiisa waxaa meesha ku haya yaa meesha ku haya macaamilkaa ku haya waxaan aad maanku ada au bogaadinayaa xarunta kobac oo run ahaantii maanu ada tababarkan aad muhiimka o ah waa aadksadaaad qmacaamiisha ayaa habdhaqan aan wanaagsanan mararka qaar kala kulma xarumaha ay adeeg doontaan idadoo tababarkani uu qeyb ka qaadanayay daryaalka macaamiisha